dardaaran hooyo waxay ku bilowday sidan wiilkaygiiyu ama gabadhaydii hooyo haddaan weynaado oo hadalku ii dhibo ii sabir oo hay dhibsan adigoo aan hadli karin ayaan kuu sabri jiray haddaan cuntada cuni waayo ha igu khasbin markaan u baahdo aniga cunaye amba kuguma khasbi jirine haddaan su'aal kugu warceliyo si degan iigu jawaab oo ahi dhibsan adigoo waxaad i weydiin jirtay su'aalo badan kuma dhibsan jirin waana kuu sabri jiray haddii aan socon kari waayo ha i dhibsan oo ii tartiibi amba sidaas ayaan kugu tartiiban jiray haddii aan marada xiran kari waayo si tartiib ah oo naxariis ku jirto iigu xir anigaba kuma dhibsan jirin si tartiib ah waan kugu xiri jiray haddii aan suuliga awoodi waayo kaadi iyo saxaradan aan iska dhaqi waayo si naxariis ah iga dhaq waayo amba kuma dhibsan jirine haddaan hadallada badan iyo su'aalaha soo noqnoqonaya kugu dhibo ha i dhibsan waxaa laga yaabaa inay khayr badan kuu tahay haddii aan fool xumaado ilkuhu ay iga dhacaan dhaguhu ay cuslaadaan indhuhu ay daciifaan luguhu ay socon waayaan gacmuhu wax ay qaban waayaan carabku hadalka uu yareeyo maskaxdu ay isku dardarsanto saxaradu iska daadato kaadiduna sidoo kale sariirta aan mal walba wasakhiyo hooyo ha i dhibsan waayo sidan ma ahaan jirine xusuusnow inaan ku ahaan jiray adigoon saxarada iyo kaadida aan iska dhiqi karin lugu aad ku socotana aadan lahayn gacmo aad wax ku qabsatana lahayn maskax aad wax ku fahantana aadan lahayn xusuusnow inta aad maanta igu aragtay in ka sii badan inaan kugu soo sabray waliba aan farxad u arkayay oo aanan maalin kaliya ku dhibsan hooyo ha noqon shaqi yacni caasil waalidayn ama midkoodba abaal aan lahayn ee noqo abdi baari yacni abaal badane sidaas ayaad ku liibaanaysaa aakhiriya adduunyabe ilaahow waalidkeen u naxariiso sida ay inoogu naxariisan jireen annagoo yaryar aamiin